deeqda raashinka isugu jirtay qaybo kala duwan oo cuntada qutul duruuliga ayaa la gaarsiiyey boqolaal qoys oo iyagu ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwa isugu jira dan yar iyo dadkii abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoona madasha qaybinta deeqdani ay goobjoog ka ahaayeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay goobta ku sugnaayeen indhaydhayn ku sameeyey raashinkan iyo tayada uu leeyahay, iyagoona kontaroolayay taariikhda dhicitaanka raashinka. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn warbaahinta qaranka la hadlay, isla markaana deeqdan iyo cidda soo bixisay uga warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo isagu xusay in wejiga koowaad ee deeqdani la gaarsiiyey ilaa iyo 350 qoys, iyadoona deeqdan guud ahaan loogu talagalay in la gaarsiiyo ilaa 1000 qoys. Raashina halkan lagu qaybinayo wejigeedii koowaad waa maanta halkan ka furnay 350 qoys oo markii koowaad ah. Aad iyo aad baan ka mahadcelinaynaa. Guud ahaan wuxuu noqon doonaa raashinkaasi 1000 insha Allah, laakiin feyskii koowaad maanta halkan aan 350 qoys aan ku siinay ee annaga mas-uuliyaddii nagu aadanayd degmada aan wakiilka u ahayn dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan ee guddoomiyaha gobolku nagala joogo. Waxaan ku dadaalnay dadkii mudnaa, waan u aragnay inay mudan yihiin maanta abaarta iyo culayska jira ugu nugla inaan u soo xulnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si nabad ah lagu qaybiyo sharaf ah. Cabdikariin iyo tiimka saaxiibadeena ee noo yimid safarka soo galay, sadaqadan qiimaha badan soo gaarsiiyey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guddoomiyaha gobolka waa kaga mahadcelinaynaa runtii inuu nagu soo garab istaago shaqadan. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal ayaa isla dhankiisa sheegay in baahiyada ka jira gobolka aysan ahayn mid dabooli karta deeqda, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo cid kastoo gacan ka geysan karta caawinaada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Mudug. Hay-adda bisha casri qadar ee maanta soo gaarsiisay degmada Gaalkacyo deeqdan, waxaan leenahay jisaa kalaa khayr. Inkastoo aan ognahay in la gelayo 3 bilood oo abaar ah, waayo soonqaadka hore alla deeqdiisu ma yara, ilaahay waa na siin kara roob, laakiin sida caadada ah waa abriil ama soonqaad qof walba suu yaqaano waxaa la sugayaa roob. Inta ka horeysana dadkii abaarta kusoo jiray xoolu kasoo dhammaadeen waxay kusoo qufmi doonaan meelaha u dhow. Shanaanu meelo badan baan tegey oo xala ka imid, waxaan soo arkay dad badan oo 500 neef 600 neef lahaa oo tuulooyin iska fadhiyo cayr maanta oo cayr ah oo la baabuur ay kusoo raacaan oo kusoo gaaraan Gaalkacyo. Waxaan leenahay marka bisha casna uga mahad celinaynaa, laakiin ninkii beerta ka warbaahsay, beerta waa baxda laakiin geedka muuska ma bixinbi, wax waa la keenay laakiin weli ma bixin, weli miina gaarsiin heerkii arabnay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.